Palle joku taara, joutu fänsiri simiään. Tepä tu sosaari, me tepä irahikään kurhiti. Kaari tepä chokaama taat kokelmiään. Tuha kue keiä dama uihiä levaan, tulun tulheisiään. Afertaddaad, iuvu. Iha delma keikäät, sinne me aasak dileibana. Aan cidi dawayn hayna dilays qaad ka laafiya markay deeq soconayso dawgan maraya bawadaan dawgale xadaayaan ees tiyas dabaq dabaq da geed ka qabsado waa u ducayaa dabaq dabaq da geed ka qabsado waa u ducayaa dalka kama maqnaa gabadhu waa iga dambaysay adii daacad leeyahay miyaan leeladu anana واو يا إيه ديل مكان جالس جاب دان وغيدوني الله الله عيار وطني جاب دان وغيدوني إيه دم عيه قاعد وحنا بدم من ربع حد عن سود الشوك سدي سدي روب جيو داعي وداعي على ديا عارك على قوم متلاي ذلك قلا تمو دم الكدير إيه هندي قاعد أنت لو تجاي سوا sida fardaxdana la maantiyo ciridkoodu xunaya iyelka daabka ka cadaaday kolka goorta kala diidiso yaa daba kacaysa ee kolba aniga way ugu duxay ina dilaysa inda deerale naftay digad gelisa afartana daad iyo wow iyo deel makay gaatay mid baana isku duuma afka wow mid baana isku duuma afka gudeb kule yaa dib oo galabadeeda qaar waad ku dibacday kubku waa dulbu shiraha waa lagu dirso caayaan aan ku ruxdo wada daari karin lagana doonayo waa gabar dadkan ugu baahiya tablamo wadaaya waa gabar dinkii daawada dunyo horayaa waa gabar qalbiga wado ee lagu dibacayaa waa gabar dhaliya iyo daarsay iyo dulux la geeyaayo waa gabar dagaal lagu gala maalintii rigeeda waa gabar ninkii daarisyar lagaga daadsaayo waa gabar dalaysay sidii doog la jaansaayo waa gabar dukaamada jannada dalada baasha intaasaa gabaygiinoo ku dhayaa halkaa markay maraysa oo gabadhahalkaa anigoo cayaarsiinaya baa mid xaaar qabaan waanahado mucaarada bay ka daba qaatay waaryaah gabadhu waay halkaa kadaa.